برنامج شقن قرن أو كم ذا قرش ياش حكومة مدحوينا موسى بيحي عبدي لناس تيجين شقابور لقصة ميو داير ترير سمالي لأنا أي ما أنت لقشة أي مقالة برعه وقت قال بلابا يقبل شدة عصية شقدون كا وحنا الله شجعين لبلابا يتدبي تبان كبشن كوبي تبنا ده سنة كلا بكون إيو استديو تبان كل كانوا كدا عيو تلك بلاسي مقالة برعه يو حجوب شوكا ها قاسمها برنامج شقن قرن سمالي لأن محمد حسين مؤدين كيسدو كلا قاسمها وسرد شققلين تا جدهم ببرصابة ليحدا جبل سمالي لأن وبنتهاي قدومية حفيز كامتحانات كالقران كاي يدوغة دقمدة برعو محمد مرادة وغورين وحالكا سيكاد ليغا اسمها برنامج كشغقران وحانا وكور رميه سامي قبلو دالك اللوغو قيبي برنامج كاسي هيا قرشياش برنامج كاسي لغا ليه هاي برنامج كشغقران وحو ليه هاي قدي هيا القرانا وكاكوان شان وسير ايه قدومية هيدا شغالها برنامج كشغقران وحو كلا شاهي ملادي هندسي مدحوينها يكو عدنا هورمانين تيهي تداني taaso dowr socota balan qaadiyadii xisbiga kulmiye ku horreeyay xilligi doorashada ujeedooyinka ugu muhiimsan ee loo aasaasay barnaamijka waxa weeye xoojinta isdhexgalka iyo isku kalsoonaanta iyo wada noolaanshaha bulshada Soomaaliland sugidda cadaaladda iyo sinnaanta bulshada ee fursadaha shaqada tababarada iyo shaqagalinta tiradii guud ee gobolka awdal laba boqol iyo labaad ayaa ka iman doona haddii la yiraahdo maroodi sheekh laba boqol iyo saddex iyo konton wiil boqol iyo toddoba iyo toban gabdha ah iyo labaatan naafa ah saddex boqol iyo sagaashan wadartooda marka la isku daro saaxil koob iyo toddobaatan wiil saddex iyo soddon gabdhood lix naafa ah boqol iyo toban gobolka togdheer boqol iyo lix iyo soddon wiil saddex iyo lixdan gabdha ah koob iyo toban naafa ah laba boqol iyo toban gobolka togdheer gobolka sool boqol iyo lix iyo konton wiil labiyo toddobaatan gabdhood labiyo toban naafaa laba boqol iyo afartan gobolka sanaag laba boqol iyo afar iyo toban wiil sagaal iyo sagaashan gabdhood toddoba iyo toban naafaa saddex boqol iyo soddon ku salaysan tahay tiradan ay guddiga heer qaran ay ku saleeyeen saddex iyo labaatankii degmo doorasho codsadayaasha shuruudaha buuxiya ee gobol kasta gaarkiisa ayay u fadhiisanayaan imtixaan qoraal ah oo ay soo diyaariso wasaaradda waxbarashadu qof kasta wuxuu arjigiisa ku xaraysan karaa halka uu ku nool yahay markaa joogo ama gobolka ugu dhow markaa joogo tartiga ugu weyn waa muwaadin Soomaaliye agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagalinta gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka duqa degmada Burco iyo barasaabada gobolada Soomaaliland iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay dalka. Barnaamijkan waa tusaale, waa tijaabo, waa barnaamijyadii xisbiga, waa barnaamijyadii mataqaanaa aynu madaxweynaha ku dooranay mid ka mid ah oo u baahanay inaan ka midha dhalino waa life skills-ka la baraya iyo volunteerism-ka iyo in qofku ma taqaan wadankiisa uu shaqeeyo. Intiina dhawaa ka dhibban hawl saanagana wasaaradda intii waxa uu aad u adaga waxaan leeyahay barnaamij aad iyo aad u wanaagsan inagula sidi maxalasa iyo waajibkeena saaran inta ay nagaga soo hagaagtay runtii aynu dhabarka u dhiganno anigu waa gudoomiyaha gobolka Togdheer waxaan halkan uga dirayaa fariin dhammaan shacabka Togdheer meel kasta oo joogaan gobolka Togdheer ka joogaan barnaamijka waa baarigeyna waana soo dhaweyneyna waana ka shaqeyneynaa biidni madaxda qaranka ee heer gobol ee gobolada ka timina waxaan leenahay soo dhawaada ummadda reer sanaag inay u diyaar garowdo barnaamijka shaqo qaran arrin sahlan ma aha waa astaamaha qaranka iyo isdhexgalka ummadda waxyaalihii ugu horreeyay yay nala sahlan ahaani waxaan halkan baa uga dirayaa dhammaan bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan gobolka Maroodjeex anigoo ah gudoomiye gobolka Maroodjeex inay u diyaar garoobaan ardayda jaamacaduhu barnaamijka shaqo qaran oo araajadiisa la qabanayo sabtida soo socota inay u diyaar garoobaan barnaamijkan shaqo qaran inay bilaabayso araajada qabashadu toddobiyo tobanka bisha koob iyo tobnaad oo ku beegan sabtida waxaan dadweynaha gobolka saaxil ku wargelinayaa dhallinyarada in barnaamijkii shaqo qaran uu inoo bilaabi doono oo ay dhallinyaradii jaamacadaha ka baxdaysa sii diyaariyaan. Si kastaba ha ahaatee, barnaamijka shaqo qaran ayaa la filayaa inuu wax ka taro shaqo la'aanta baahsan ee haysata dhallinyarada dalka haddii uu noqdo mid hirgala. Maxamed Matan Gabalax, Aerial TV, Burco.